kulanti wanaagsan halkani waa dulida TV qodobada aad ku taawan doontaan warkanana waxa qayb ka ah kooxda al-shabaab oo go'aan ku gaaray inay dhamaan laayaan cid walba oo uga dhaawacanta dagaalka ay kula jiraan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo koox ka mid ah dhaawacyadoodii oo ay ku laayeen deegaanka bacad weyn ee koonfurta gobolka Mudugga madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo amray in magaalada Laascaanood ay iskaga baxaan mas-uuliyiinta xilalka haya ee Soomaaliland sababtu waa maxay garaadada ku shiraya Laascaanood oo fariin u diray dowladda federaalka iyo Djibouti oo ay sheegeen inay ka soo horjeedaan in maamul madax bannaan loo dhiso gobolkaasi madaxweynihii wareete ee Soomaaliya iyo kooxdiisa uu lagu eedeeyay inay been abuur ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka ee tababarka looga keenay waddanka Eritrea kuwaas oo ay sheegeen dacaayadan ka fidiyeen inay xirgahoodii ka carareen qodobadaas iyo qodobo kale oo daasoon ayaan kugu soo gudbi doonaa warka dunida TV oo diyaar garoobe haddii ay tahay markii kugu horeysay oo na soo booqato ha moogaana subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran hadsanid iyadoo al-shabaab lagu jabiyay dagaalada ka foolka foolka ee ay dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka kula galayaan bartamaha Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxda ugu sareysa kooxdu ay gaareen go'aanka badanbaysa oo ku socda inaysan jiri karin koox ka tirsan al-shabaab oo dhaawacyo ka soo gaaraan dagaalka dowladda oo la geyn karo isbitaallo magaalooyinkii muhiimka ahaa markii la qabsaday al-shabaabna ay waayeen dhaqaalihii xoogganaa ee ay ka qaadi jireen ganacsatada magaalada Muqdisho iyo kuwa gobollada waxaa la sheegay inay soo wajahday dhaqaal la'aan iyagoo waayay dhaqaalihii ay isbitaalada ku bixin jireen iyo dawooyinkii ay siin jireen askarta ka dhaawacantay taas waxay keentay in madaxdu ay go'aamiyaan in dhaawacyada dhammaan la laayo markii dagaalku uu joogsado isla markaasna aysan jiri karin qof dhaawaca oo dagaalka ka soo badbaada go'aanka al-shabaab iyadoo la fulinayo masaajid ku yaala deegaanka bacad weyn ee koonfurta gobolka Mudugga waxaynu ka soo xiganay dadka ku nool in la isugu keenay qaar ka mid ah dhaawacyada kadibna lagu laayay masjid ku yaala halkaasi uu isku goob lagu aasay tobaneeyo ka tirsan dhaawacyada al-shabaab oo maalmo ka hor laga keenay deegaano ka tirsan gobollada Mudugga iyo Galgaduud ayaa la sheegay in halkaasi lagu laayay waxayna kooxda al-shabaab ay ku sheegeen tallaabadaas inay tahay mid loogu hijroorayo oo ay sheegeen inay tahay in dagaalku sii socdo oo aan lagu mashquulin dhaawacyada soo gaara kooxaha al-shabaab waxa ay sheegeen in dagaalku iminka uu yahay mid gurguraya isla markaasna aysan jirin goobo gaar ah oo dhaawacyadooda ay ku xafidaan sidaas darteedna waxay sheegeen dhaawacyada haddii dowladdu magaalooyinka qabsato ay u timaado ay ka heli karto xog iyo macluumaadyo ku saabsan hanaanka dagaal inta hoggaaminaysa tayadooda iyo awoodda ay ku joogaan deegaanada gobollada dhexe waa qorsho weyn oo ku saabsan in ay sameeyaan kooxdu isla markaasna ay doonayaan in aysan gabi ahaanba jirin cid ka fiigta dagaalkeeda oo ay kula jirto dowladda Soomaaliya tallaabo walba ayaynu qaadi doonaa waxaynu eegi doonaa qorsho walba oo aynu ku dabartirayno dowladda balse dagaalkeenu ma aha iminka mid sii soconaya waayo dowladda federaalku cadaadis xoogan ayayna saaraysaa sidaasi ayaana keentay in qorshayaasha kooxda wax laga bedelo ayaa laga soo xigtay kooxda oo maalmihii ugu dambeysay ayaa la sheegay inay shiraar kala duwan ay yeesheen afhayeenka kooxda ayaa dhowaan sheegay in dowladdu ay xayirtay dhammaan baryihii lacageed ee akoomada waxuna ugu hanjabay ganacsatada inay tallaabo ka qaadi doonaan al-shabaab inay laayaan dhaawacyadii ka soo gaaray dowladda federaalka dagaalka ay kula jiraan dadkii uga dhaawacmay waxay muujinaysaa arxan darrada kooxdu iyo inaysan wax dan ka lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dagaalanta madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aan ka dambeeyay ku gaaray in mas-uuliyiinta kaga sugan magaalada Laascaanood ay halkaas iskaga baxaan
waanka ayaa la sheegay inuu yahay mid ka badanbay soo sababtay in gudoomiyihii golaha wakiilada iyo mas'uuliyiin kale oo ku sugnaa magaalada askana tirsanaa Soomaaliland ay iskaga bixaan halkaasi qorshuhu waxa uu yahay in hawlgal military laga fuliyo deegaanada gobolka Sool gaar ahaan Laascaanood wuxuuna Muuse Biixi Cabdilla sheegay inuu amri gabi ahaanba in ay ka baxaan siyaasiyiinta taageersan magaaladaasi wuxuuna sheegay in qorshahoodu yahay inay la dagaalamaan wuxuu ku yeeray kooxo doonaya inay qalqalayaan amniga ayna abuuraan maamulka soo horjeeda amniga iyo xasiloonida Soomaaliland ciidamada Soomaaliland ayaa sidoo kale la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen deegaano kale oo ka tirsan gobolada Soomaaliland kuwaas oo la sheegay in la keenay duuleedka magaalada Laascaanood cabsi xoogan ayaa soo foos saartay shirka odayaasha waxayna ka cabsanayaa in Soomaaliland halkaas ay dagaal ku soo qaado habeenkii xalay ah waxaa la sheegay in qaar ka mid ah odayaasha magaalada laga saaray oo laga cabsii qabo in Soomaaliland ay hareereyso isla markaasna ay halkaas odayaasha ku xirxirdo odayaasha dhaqanku waxa ay sheegeen inay dhawaan magacaabi doonaan maamulka madax banaan Soomaaliland iyo inay abuuri doonaan ciidamo dagaalka foolka fool la gala maamulka Soomaaliland ee gacanta muddada badan ku haya magaaladaasi talaabadan ayaa loo arkaa inay tahay qorshe Soomaaliland dabar jab ku ah balse Soomaaliland ayaan la ogeyn siday uga jawaabi doonto iyadoo la soo wariyay inay socoto dardargelin dhinaca talaabada military ah odayaasha dhaqanka iyo garaadada ku shiraya magaalada Laascaanood ayaa madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo fargeliyaan xaalada magaalada Laascaanood odayaashu waxay ku andacoodeen in ay buddigu yihiin arrinta ka taagan Laascaanood Jabuuti iyo Soomaaliya way sheegeen inay la jiraan Soomaaliland sida hadalka u dhigeen odayaashu waxay sheegeen in qorshahani uu yahay qorshe la doonayo in dadka reer Laascaanood lagu aftoobo isla markaasna lagu hooskeeyo xukuumadda Soomaaliland waxay ugu baaqeen madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya inay si gaar uga fiirsadaan qorshaha la xiriira arrimaha Laascaanood iyo Soomaaliland iyagoo sheegay in dadka reer Laascaanood aysan aqbali doonin inay mar dambe ka sii arrimiyaan dhulkaasi Soomaaliland in kasta oo odayaasha dhaqanka ee Jabuuti iyo sidoo kale ta Soomaaliya ku codsadeen arrinta fargeliyaan haddana labada dowladood uma muuqdaan inay arrintaasi gooni ah saarayaan waye Soomaaliland ayaa lagu jiraa wada hadal la xiriira inay mar kale dib ula midoobaan Soomaaliya dowladda federaalka ayaa laga soo xigtay inay doonayso in arrinta Soomaaliland ay ku wajahdo xal iyo wada hadal balse aysan doonayn mar kale arrin siyaasadeed iyo xoog ay u adeegsato maadaama lagu jiro waqti muhiim u ah wada hadalada oo dowlado badan ay ka gacan siinayaan dowladda Soomaaliya in wada hadalka la sii xoojiyo dowladda federaalkuna waxay sheegtay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku dishay ku dhawaad 150 ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab iyo horjoogayaal duqeymaha ay sheegeen in dowladdu halkaas ay ka fulisay isla markaasna ay cagta marisay kooxdi halkaas ku sugnayd isla markaasna la sheegay in ay gabi ahaanba tirtireen oo laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay kula ka sheegteen dagaaladaasi warka ka daawanaysan dunida TV wagaa intaas sidaas iyo nabadgelyo.